waxaan iga qaldan ma garatay dadan kan yaa ka yeelay isaga dad waxan ilmaadiridi mid joogan meed dad kale mid joogan miya waxa loo dhigay dhaqan xumaas weyn sabab waxa ay gabadha ku horni kani si taadi halka ku fadhida assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh dhabar saaxiibta qaaliga dunida calaada kuna loo gurbo roqad ilaa kiyaha saaxiibta qaaliga soo dhawaada milkas tan calaada ka jirta welcome to the house tv drama actor because bin laakin una bono fortuna aad baan idin jecelay soo dhawaada asxaabta qaaliga oo barnaamijkeena toban laba maalintii halayn oo maanta halaynay reaction kan khamiis sawtay labada fanaan ama raabarrada Soomaali agtooda ku weyn qiimaha ku leh ee waxa ku leh shilka faneed ee dhacay eelkan ay reaction kaga bixinayni reaction-kiisu si socoray aday haa soo socdaan hadii laakiin ay halka ku soo xidmaan waxaan idin soo sameeyay analyze screen nin walba inta heesoodu soo qaaday waxa ayda marka laga tagay inta nuxurka karbaashka caadiga ah Soomaalida ama kaftanka ay yaqaanaan saxda ah heede inta ku jirta baa nin walba u soo qaaday miisaanka inuu saarana waxa uu ka helay halkan analyze screen ku sameeynaa hadda ma garatin barnaamijkaas waa idin magay dagaalku haduu si socdana reaction-kiisu bixinana laakiin marka soo dagaalku soo dhameeyo waa analyze screenna ma garatay magartay markii hore shan ubay ba kaarsanay imkan ilka casa soo kacay markaa waxa weeye khasab waxa weeye in miisaanka la saaray kafadii miisaanka xaq lagu gaadimo waayahay inta markaan halka ku dhaafo maanta barnaamijkeena toodlaha waan idin laakiin si qashbar idin sii horumarinaya maanta waxaan u baxay studio waan qabanayaa magartay rab baan is leeyahay aad magaraasa bal waxa ii sheegta qof aamid aan ku dhego oo lix bilood oo lix bilood ma haysan kareen bil iyo shan iyo toban casho midaan la silco horta aniga ayaan af soomaali mooyey af soomaali unbaan laga adkaan karin laakiin raabiyo waxaas ciyaaraha iga maham garaas waa la soo daafadeyn karaa marka hadii la soo daafadeeyo waa dhacdaba lacala lix bilood markaa jug kuma jiri karay garaasa marka midaan bil iyo shan iyo toban casho la silco aan labadaa dhigo qabsado bra unel kala saari waay waray guri baa saxad mise nel kala saari waay soo qor kubati ay hiisan kabo geliye hadii kalena heesta ceylaan ka dhigaya raab kama horeys kusoo gelaya harahan iigaya bal cid buuqiyo ka yidhaha a heestaas ceyl maayo waxa isagaa ka bilaabaya maxaadii kaa galaya ila raabka utaqaanaa hadda ma garatay markaa maanta studio qabanaya sasan kusoo saaraya filinkiina insha allah bismillahi kariim bishan dhammaadkeedu soo gelaya ma garatay waniga hore idinku sheegay waxaan kusoo duceeyaa inaad kuhorinaya kolba qofba ayayda waa dhibato waxaan aadayaaba halkii isku odhanaya magaraasa marka in la sugay noqonaysa markaani amra xasil todoba halqabood baa duwayfilku todoba halqabood baa todobaan duuba saddex halqabood oo kaliya dhiban ma garata ma doonaya in aan isagoo youtube kasoo galay in dadka la waawaayo magaraasa in caadi loo soo degeliyaan doonaya tobankaa halqood waa wada liqaysaan wixii dambena shoorta filmiyaan idinka dhigaya qolada riwaayadaha waxaa idiin ballan qaaday inaydan riwaayada waayi doonin imika toos baan usoo noqonay miyaan abdeydka xaggan miydaaniga arkin xaggan hadduu abdeyd garo waxaa kale waa iska abdeydun hadda ma garata haya haddaba waxaynu ku soconaynaa reaction ka bilaabana fanaanka Diamond kulankii ula kulmay ninka halista ah magaciisa deeri gudambeysa waa kulankii ula yeeshay nin beryahan nin afrikaan oo madow oo maraykan oo qolada heesta abaa soo baxay oo fanaaniinta bisha cagta mariiba leh fanaaniinta ala fanaaniintu inta baayaan baa badan ma garatay waxarabaadi asaa u jaqayo ma fahmayaan ma garatay markaan yow ninkaas waxa la fanaaniinta cagta mariiba markaan ninka markii dambankii markii la xiray saliidii iyo wixii guriga laga soo guray iyo subayaashii subay markii wixii guriga laga soo guray ayaa dadkii faarta wada qaateen shaw ninka Diamond la yidhahaa habeen buu la kulmay magaraas markii uu ka yimaanaya ninkii socon kari waayey ninkuna waa niger dee waaw garaas waa nigeri ninkii fanaankaas socon kari waayey magaraasa marka ma la caddayn karo lama odhan karo wuu ka qabsaday laakiinse body language-ka la akhriyay socodka ma garata socodkaas inuu dhaawac weyn jiro laakiin taa waxaa kasii daran soomaalida dhexdeeda dhiidhi baa ku dhex jira yaa barkomantii kusoo qoran dhiidhiga soomaalida ku dhex jira diidi baby miyahe wax noocaas ma garata soomaalidana diidi baa usoo baxo aayaheeda wada cunay wixii caanka ahaa saasaan maqlay haye reagshka labaad nin xilkiisa gudan kara dante gud xafidi kara oo bulshadana xumay fideogaa waxaan duubay beri hore horaan duubay magaraasa inuu ninkaan inta soo qaatay ninkaan waa habaarqabay magaraasa dad badan baa magacayga ku samaystay magaraasa tiktok dadkaas oo dhan haadhe oo raalli baan uga ahay tiktok ina magacayga ku samaystaan inay fideoyada iska qaataan waxaasoo dhan raallaan uga ahay ha baashaalaan waa dhalinyaro ma garatay flow say ku samayn karaan iyo si dadaalka iyagu way dadaalayaan fideoga way soo jarjaranayaan way soo bahalsanayan ha qaataan waan ogolay laakiin iyo ninkaan waan diiday ninkaan ay ugu qoranta group rooqa reaction waan diidin waa nin beenaalo ah ma garatay waa nin kaadib ah war xitaa niyow
habeenki markaas ka saaxanay dadka umada ilaa dhow iska cafiya magaraas kaw aad baan waxna aqoon wallahi waa ka xumaaday sababtoo ah waxaan kaga xumaaday imka heestan sawiruhu soo horsaaray anigu xusbiye iyo waxaas uma ololeeyay magaraas cid aanu ololeeyay anigu ama cid aan idhaaho doorashadii waxa aan daba carare ma jirto halkaas iska fadhiyaan afkay ka sheegilaa bartilan ka sheegilaa hadda cid ololeynayo magarata intuu soo dul saaray ayuu xitaa wax intaas way iska caadi waxay soo dul saaray way iska caadi dadka waa iska deela dadku waxba garan maayaan waxay moodayaan sawirkaygana uu saartay magaraas commentigu ribalay dadka u geliya ree walba waynu ka qabsanayna waa soo dhanay haa saaxib anuma ree walba laygooga magarata warnay ninkaa waxaa leeyahay waxaa ka waantow aad baan ugu xumaaday fiidiyoga aad soo saartay niyo ma garatay marka niyo aakhiru bad xisaabteeda le maanasa shaama xaggaa wax badan nagama horeeyaan garanas adaa buuxin doona meelaha banaan haye uchiyor yıldızlara mübtezel bayan ses ver adana zirveden selam durma çokomi patlamaya devam waxaan ma edit baa mise gabadhaani waxaan ba safi ka martay niyo waxaan rushumis waxay maxaafad bay heshay soo dareertay qabax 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 toddoba qof ay ka bisub Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Harmanım baba nerede çarşafın Gördüğüm bu paketler benim dermanım Ya Kaka dalasana yemid baka si dalasana yaka vur Urrahan o elli be Urrahan o elli be Vahay o meşan var anı meşan Somali ya Zıkır Somali bu uyu giyini Bıda maha madda fırna mayın kırna Murna maha o zıkır Hala sıkı da affinna إلين توقو واتوق والقيبة واتوق كل شي توقو واتوق والقيبة واتوق نعم شبالك بدوك بالي راها حالي لنك هاسي وحوكا قاتي تيك توك يدي يوتيوب كيدي وحبا دوك سودة دالة سمقرانس لكن روح الله يعوانيو قفكو قف وحي أمي حقي أمي ديدي كي قادنيا sidu ifkana doonayo inuu ugu noolaado aakhirana uu jinni ku sii sugayo ninkaas aniga iga yaabiyey ma garatay warnee waxa ku odhan laha ninkaas haduu gaadho fiidiyogaygaasi inantaani waxaad iska siinaya irsaaqad allah ka badan ilaahay wax ka badan buu ku siinaya ma garatay ma isxarxariifinta yariyo maanta inaad awood haystiyo meel inaad joogto aan cidi kaasoo qaban karin waxaasoo dhan iyan shaydaan koodin u dhiib waxaa tiraa sow labadan mahayn haa qaado ku dheh ma garatay wax ka badan baa alla ku siinaya waxaad ka tinaa madad wax ka tinaasho wax ka badan baa alla ku siinaya iyadana waad ka farxinaysaa qof qof qalbigii ka farxiya anaysna wax fiican buu helaa ma garatay intaa intaasaa ku dhaafaya hee adoo taagan suuqan sawir kula galaayo sabre dhexe habeenkii waad isoo salaantaa subaxdii la keenaba adoo taagan suuqan sawir kula galaayo sabre dhexe habeenkii waad isoo salaantaa yaa ilaaha alcaalam heesaa sirwaadii ku jirtay waxaas ta rwaad fanka ka hadlaysay haye maanta waan xanaaqsanay waxaan ka xanaaqsanay fiidiyogan noo socda hadda bayigayaabiyey fiidiyogan reactionka u soo qaatay maanta reactionka u sameynay waa fiidiyogan idinkuna bar commentiga ka soo bixiy waxa aragti a ka qabtaan ray ahaan waxa bal ka qabtaan bal commentiga ka soo bixiy fiidiyogan waxa weeye gabadh intay aroosatay ninkeedii intay gabadh ugu yeedhaa tiri u niiki bar intaana guriga geli ka hor u sii niiki bas daawada maanta waan xanaaqsanay waxaan ka xanaaqsanay fiidiyogaasaan arkay ba waxaasoo kale idinku weligeen ma aragteen walaalayaan naagta bigyo usmalaniyaa subxaanka ninka uu daawanayo ay u iljiminayso lagu hor ciyaaraayo waaryaa haddaad ciyaar u baahan tahay anigoo guruw intaan la galo bansan doono ugu niikin lahaa ninkuna daawanaysa da gabadha daawanaysa ba ninkada gabadha taasay weegeysaa way ku faraxsantay sida ninkiisa ninkeeda ugu raxaysa wallaahi bilatil ay dhaqankeeni meel xun haade buu ka socdaa mar soomaalidu hadday dhaqan ka liinbaxdo ama dhaqanku ka fasaqmo haade dad kastaba ciday doonta haad hindidu maxay sananka ugu dhegan yihiin weli sidaa ugu dhegan yihiin ma garata oo ay lo-da saa ugu sakaarada u ilaalinayaan waxa weeye haddii aad kuwaalatigaagaa tegayaba waad liinbaxaysaa ma garata dhaqanku waa meesha umad laga jabiyo macal gaalada dadka buwaagta qora iyo eega iyo farofesorada professorada waxa ay ka hadlayaan umad waxaa laga jabiyaa xagga dhaqanka in bar soomaalida dhaqankeedu waa noocee maka waanuaba la yaabanayba wax aanay samaynayn oo xun ma jiro wax wanaagsan oo aanay samaynayna ma jiro maxaa lanagu tiriya ma yuhuud bay nagu kale yuhuudda wax walba samaysee inagu waxaanaga qaldan ma garatay dala ninkan yaa ka yeelay isaga dad waxaan ilmaadiradii ma joogaan miya dad kale ma joogaan miya
حلوه رقم حماس سمين سلام حاجة قبل كوهر نكنسية هذه هالكو فرده والله فيديو قاعد برجع ما قرأت والرأيش كان التوالله هم أنت إنت ساكت شو كسر قبل قبيني يا وحنا إذا حسوسين يا هسا راب كاين صوته يهس كلامه صوته الله يرحمني كناك تاي بري ولا نعبوها هسا فينا برو دي بسوق قاري وسوب حس ما قرأت فيلك أنا وقعتان فيلك هسا كل احترام وسهين ديو كله هسا كل احترام قرأت مركا هسا هو رأيه هسا عصبي وكل احترام لكن سلام الله هسا أفكس كسر سنة يسوع الله حوي وهاست نك هاس عنو ديو أه نك ناك تاي بري ولا نعبوها ما قرأت ومعنا فربنا كهلا يسا إيوه هاس له هاس رابع وما أنت إذا صوت بدونه ما قرأت واحد كهلا يسا يدو تعال بارو كهلا لنا مركور ما دام أنا أذكر عصرين